calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka galabnimada calansida media fadlan hadana nagu cusub tahay subscribe saar goomeelka furdaa wararkii ugu dambeeyay waa galabnimada ahad qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah laba qarax oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxay yuu ahaa bartilmaameedka qaraxii wadada Cabdi Qaasim maanta ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa wali is soo taraya macluumaadka laga helayo qaraxii saaka aroortii hore ee ka dhacay wadada Cabdi Qaasim ee magaalada Muqdisho kaas oo geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo sidoo kale dhaawac intaba qaraxani oo jugtiisa laga maqlay xaafada ka tirsan caasimada ayaa ahaa nooca miinada ee soo boodada ahi oo waqtiyadii ugu dambeysay ay ka qeyliyeen siyaasiyiinta Soomaaliya maadaama miinadaasi hore loogu arki jirin hase ahaatee wararka qaar ayaa sheegaya in laga keenay dalkaasi qadar yar Eritrea kaas oo lala eegtay gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya wararka ayaa sheegaya in gaariga la qarxiyay uu watay taliye ku xigeenka ciidanka xoogga Soomaaliyeed General Abbas Amin Ali walow uu ka badbaaday miinadaasi soo boodada ahi sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya inay waxyeelo soo gaartay qaar ka mid ah ciidamadii uu watay waxaana qaraxa ku dhintay hal askari hal ka mid kalena uu ku dhaawacmay waxaa sidoo kale weerarka qaraxa ku dhintay hal qof oo ahaa wada moota bajaaj iyada oo ay ku dhaawacmeen laba qof oo kale oo bajaajle ah kuwaasi oo jidka maray xilliga uu dhacay qaraxa dhinaca kale Al-Shabaab ayaa durbadiiba sheegatay mas-uuliyadda weerarkani waxayna shaacisay inuu si dirqiya kaga badbaaday taliye ku xigeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed isla markaasina bartilmaameedka uu ahaa asiga inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa fuliso weerarada caynkan oo kale ahi oo maalmahan ku soo badanayay gudaha magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya miinada soo boodada ahi ayaa siyaasiyiin badan ay ka qeyliyeen isla markaasina hore loo sheegay in garoonka diyaaradaha aadan cadda laga soo dejiyey durbadiiba magaalada Muqdisho laga dareemayay cid kasta oo qaraxaasi lala eegtana waxaa sheegta ururka Al-Shabaab dhinaca kale qarax labaad oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo bartilmaameed kale oo la soo warinayo sida ay sheegayaan wararka aan ka helayna gudaha deegaanka Daarusalaam qarax nooc miinada ahi ayaa ka dhacay halkaasi kaas oo noqonaya qaraxii labaad isla maanta ka dhaca gudaha magaalada caasimada ahi Muqdisho qaraxani oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa jugtiisa laga maqlayay meelo kala duwan oo ka mid ahay caasimada iyada oo kadib ay xigeen rasaas xoogan wararka ayaa sheegaya qaraxa lala eegtay guddoomiyaha maamulka degmada Yaaqshid Axmed Cabdullaahi Cariif iyo saraakiil booliis ahi oo la socotay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sidoo kale meesha tagay kuwaasi oo durba xiray dhaqdhaqaaqa meesha ay wax ka dhaceen afhayeenka gobolka Banaadir oo la hadlay BBC da ayaa shaaca ka qaaday in dhammaan ay bad qabaan mas-uuliyiinta iyo saraakiishii la socotay kolonyada la qarxiyey Saalax Dheere ayaa sidoo kale tilmaamay in qaraxaasi uusan geysan wax khasaare nafeed ahi marka laga tago burburka gaaray gaariga uu qaraxa haleelay waa qaraxii labaad ee lala beegsanayo guddoomiyaha maamulka degmada Yaaqshiid oo toddobaadyo uun ka hor miino lagula eegtay isla deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho si kastaba ha ahaatee laba mas-uul ayaa ka badbaaday qaraxyadii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho kuwaasi oo dhammaantood ah miinada soo boodada ah isla markaasina laga qeyliyey taasi oo awood xooggan u leh in ay halkaasi xasuuq ba'an ay ka geysato dhinaca kale maamulka gobolka Banaadir oo kulan ka yeeshay cudurka caabuqa 19 oo aad u sii fara badan ayaa isla markaasina isbitaalada magaalada Muqdisho ay buux dhaafeen guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa maanta shir guddoomiyay kulan looga hadlayay dardargelinta wacyigelinta caabuqa 19 oo fara ba'an ku haya magaalada Muqdisho kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen ku-xigeenada gobolka Banaadir ayaa looga hadlay sida looga wacyigelin karo bulshada ku nool caasimada Muqdisho cudurka safmareenka ahe ee caabuqa 19 guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa faray mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir inay dardargeliyaan howlaha looga hortagayo faafidda cudurka caabuqa 19 maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa Soomaaliya si aad ah ugu faafay cudurka caabuqa 19 waxaana shalay oo ugu dambeysay wasaaradda caafimaadka ay shaacisay 304 ruux oo badankoodu laga diiwaangeliyey magaalada Muqdisho tan iyo markii 8 Febraayo uu farmaajo dhacay ayaa cudurkani oo aad u soo ifbaxay isla markaasina dad badan ayaa ka shakiyay in siyaasad ahaan laga leeyahay hase ahaatee cudurkani ayaa dad badan naftooda galaaftay Allah ka haya shacabka Soomaaliyeed qof kasta oo magaalada Muqdisho ama gudaha Soomaaliya joogo waxaan fareynaa in ay ka digtoonaadaan cudurku waa uu soo laba kacleeyey fara ba'an ayuu ku hayaa dadka xataa dad dhalinyaro ah ayuu dilay fadlan meelaha lagu badan yahay haddii aad tagaysid gacnahaada qofnaha ku salaamid maaskarada xiro kana dheeraaw ama ka fogow ilaa laba tilaabo maxaa yeelo qofka agtaada jooga haddii uu qufacayo ama uu hergab iskaga shikisan yahay neeftiisa hadday kusoo gaarto waa uu kugu dhacayaa fadlan haddii aad gudaha Soomaaliya joogtid
iska ilaali cudurka caabuqa 19 kana ilaali ehelkaada oo waayeela hadii ay guriga joogan fariintaasi waxay ku socotaa walaalaheena daawadayaasha ah ee nagu xiran calansida media fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media xug culus fahad yaasin oo nista laga qaadayo iyo taliyaal kale oo la helay warbixin xasaasi ah ayaa laga helay in fila Soomaaliya ay qorsheynayso in fahad yaasin uu iscasuulay isla markaasina si kalsooni ay u helaan midowga musharaxiinta mucaaradka jubbaland iyo puntland si doorasho loo qabto sida ay ila wareedyo muhiim ah u xaqiijiyeen warbaahinta calansida media waxaa xilalka laga xayuubinayaa taliyaasha ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ugu horeeyo kan hay-adda nabadsugidda fahad yaasin oo cabsi weyn laga qabo xogtani oo rasmi ahi ayaa la sheegayaa in taliyaha hay-adda nabadsugidda qaranka soomaaliyeed mudane fahad yaasin xaaji daahir lagu cadaadinayo inuu iscasilo si uu meesha uga baxo tuhunka ay qabaan saamilayda siyaasadda oo musharaxiinta ay ugu horeeyaan iyo qaar ka mid ah maamulada dalka sida jubbaland iyo puntland fahad yaasin ayaa lagu tiriyaa garabka midig ee madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo iyo garbaha oo ku duulo isagoo sidoo kale la sheego in uu yahay wakiilka fila soomaaliya iyo xukuumadda dooxa ee dalkaasi qatar madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa sidoo kale xilalka ka xayuubin doona taliyaal kale oo ciidamada ahay sida xugta aan ku helnay taasi oo la doonayo in aaminaad lagu qabo xilka agaasimaha hay-adda nisa waxaa sii hayn doona ku-xigeenkiisa fahad yaasin oo iminka xafiiska jooga ilaa laga gudbayo arrimaha doorashooyinka isla markaasina aaminaad laga helo fila soomaaliya qodobka ah in xilalka laga qaado taliyaasha waxa uu ka mid ahaa shuruudo ay doorashada ka qaybgalkeeda ku xirtay puntland waxaana aad u soo dhaweeyey golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ugu horeeyo madaxweynihii farmaajo ka horeeyay xasan sheekh maxamuud iyo hogaamiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur warsame iyo midowga musharaxiinta mucaaradka mucaaradka ayaa aaminsan inaan laysku hallayn karin taliyayaasha ciidamada oo ay wada shaqayn kala dhexayso madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo sidaa daraaddeedna ay adag tahay in ay doorasho ka qayb galaan waxaana ka mid ahay taliyayaashaasi sida weyn u adeegsada madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo taliyaha ciidamada xoogga dalka soomaaliya jeneraal odowa taliyaha booliiska soomaaliyeed jeneraal xijaar warbixinta aan ka helna saraakiil ka mid ahay fila soomaaliya waxa ay sheegayaan in maalmaha soo socda ay fila soomaaliya isbeddel ballaaran samayso islamarkaasina sidaasi xilka uu iskaga casilo taliyaha nisa fahad yaasin wararka qaar ayaa waxay sheegayaan iscasilaadaasi lagu qancinayo dadka kasoo horjeedo farmaajo isla markaasina awooddiisa kale uu sii haysan doono fahad yaasin maadaama uu yahay garbaha uu ku duulo farmaajo si kastaba ha ahaatee lama oga xilliga uu ku dhawaaqi doono iscasilaadiisa qase ahaatee maalmaha soo aadan ayaa isbeddel xooggan ay samayn doontaa fila soomaaliya dhinaca kale dowladda turkiga oo soo faragelisay khilaafka badda soomaaliya iyo tallaabo uu qaadaya madaxweynaha dalkaasi turkiga dowladda turkiga ayaa ka shaqaynaysa sidii soomaaliya iyo kenya isugu keeni lahayd miiska wadahadalka si loo xaliyo dacwadda badda ee u dhexaysa labada dal iyadoo dacwadani ay taallo maxkamadda cadaaladda ee adduunka wasiirka arrimaha dibadda turkiga mafluud ayaa booqasho ku imaan doona muqdisho iyo nairobi horaanta bisha soo socota maarso isagoo kulamo la qaadan doona madaxweyne farmaajo iyo uhuru kenyatta farmaajo iyo uhuru kenyatta ayaa bilihii lasoo dhaafay uusan xiriirkoodu wanaagsanayn sidoo kale waxay soomaaliya u bareertay inay gebi ahaanba jarto cilaqaadkii diblomaasiyadeed ee kala dhexaysa dalkaasi kenya sida laga soo xigtay ila xog ogaal ahay madaxweynaha turkiga rajab tayyib erdogan wuxuu aad u danaynayaa in labada dal ay xal nabadeed ka gaaraan dacwadda badda oo ahayd isha ugu weyn ee khilaafaadka labada dal u dhexeeya turkiga wuxuu dhexdhexaadintan ugu faa'iidaysanayaa xiriirka wanaagsan ee soomaaliya kala dhexeeya sidoo kale turkiga wuxuu kenya iyo soomaaliya oo uu ka dhexeeyo xiriir ganacsi oo ballaaran u arkaa laba dal oo door fiican ka cayaari kara saamayntiisa qaaradda gaar ahaan geeska afrika maxkamadda cadaaladda adduunka ayaa dhowaan ku gacan seertay codsi ay dowladda kenya markii afaraad ku dalbatay in dib loogu dhigo dhegaysiga dacwadda badda waxayna ballantu tahay 15-ka bisha soo socota ee maarso loona fariisto dhegaysiga kama dambaysta ah ee kiiska badda soomaaliya iyo kenya labada dal ayaa biyaha ay isku haystaan lagu kala saari doonaa sanadkan gudihiisa waxaana maxkamadda kiiskani ka gaari doontaa go'aan aan racfaan lahayn markii laga soo tago kiiska badda wasiirka arrimaha dibadda ee turkiga waxaa ajandihiisa ka mid ahay soo celinta xiriirka xumaaday ee xukuumadda muqdisho iyo kenya islamarkaasina ganacsiga sidii hore u noqdo si kastaba ha ahaatee maxkamadda adduunka ayaa go'aankii ugu dambaysa oo racfaan lahayn gaari doonta islamarkaasina si toosa badda loogu wareeji doonaa cidda xaqa u leh calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar deg deg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid